runtii ciyaartii umay qalmeynin in la daawado 90 daqiiqado ee meeshka dhacay 45kii hore iyo 5 lagu daray kotoka iyo 5tii dambe lagu daray runtii umay qalmeynin in qof u soo fariisto waqtigiisa kulmiyo qadar waxa ceeb ah adduunku waa markii horeysay ee kuwa adduun la qabto ee wadankii qabtay martigelihi laga badiyo daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena falaqaynta ciyaaraha ee koobka adduunka ee 2022ka ee lagu qabanayay dalka qadar haddaba waxaa caawa furmay koobkii adduunka waxaana lagu furay labada kooxood ee dalka martigeliyaasha ee qadar iyo ekwador haddaba studioga CBA waxaa igula sugan naasir colombiya oo ciyaarta si dhow ula socday amaba daawanayay bal naasir ku soo dhow telefishka CBA ciyaartii dhex martay dalka qadar iyo ekwador bal waxay ku soo dhammaatay iyo natiijadii waa mahadsantahay sadaam maanta waxaa furmay koobkii adduunka ee lagu qabtay waddanka qatar runtii si fiican baa loo soo abaabulay waa markii koowaad ee koob adduun la qabto ee weliba lagu qabto waddan islaama sidoo kale qur-aan lagu furo intii uu socday sidoo kale waxaa aadka loo eegayay ninkii la odhan jiray sheekh weynaa doctor sakinek oo isna dad soo islaaminayay oo sidoo kale dhanka kale waxaa dhinac socday caruurtii yaryareed ninkii sidoo kale qur-aanka ku furay isna baahida gaarkaa qabay intaasoo dhan marka laga yimaado qadar waa la dacaydeynayay oo intii koobkan la qabanayay iyo intii qabanqaabadii socotay intii la wareegtayba culays badan oo iyo kala kulmatay wadamada reer yurub weliba gaar ahaan waxay aada u daba taagnaa oo fadeexad badan ka fidinayay waddanka ingiriiska oo isagu guudaraynayay marka la fadeexadeeyo ee la culaysiyo qadar in la dhahdo ma qaadi kartid mas-uuliyadda koobka adduunka in iyadoo ay qaadato jaaniska ka faydaysato marka taana way ku hunkoobeen waxaana u marag furtay inaanay wax allaaliyo waxaa jira ay sheegayeen reer yurub ay ku koobnayd fifa ninkii haystay oo sheegay inaan dee waxaasi ay tahay munaafaqad iyo dacayad laga fidiyey markaan usoo gunto noqdo ciyaartii aynu caawa runtii ciyaartii umay qalmeynin in la daawado 90kii daqiiqado ee meeshka dhacay 45kii hore iyo 5 lagu daray kotoka iyo 5tii dambe lagu daray runtii umay qalmeynin in qof u soo fariisto waqtigiisa kulmiyo sidii loo eegayay inay natiijadu ahaatana uma dhicin laba goolo fudud baa ka dhashamay nimanka qadar ekwador laftigooda kama itaal badneen labada kooxood marka laakiin jaansiyaday heleen ba aada u fududaa oo sahashay in qaladaadkana waxaa la lahaa waliba difaaca iyo dhexda weerarkana kubadda may gaadhin nimanka qadar la yidhahdo marka runtii may jirin wax la odhan karo waqti lagu lumiyaa may iman meesha waayahay naasir bal labadan kooxood ee wada ciyaaraya caawa ee dalka qadar iyo xulka qadar iyo xulka ekwador bal shax nooce ah ayay kusoo galaan labadan kooxood waad mahadsantahay aflahaarow labadoodu mid waxay kusoo gashay shaxda 442 waa shax la yaqaano oo shaxaha ugu adaga hadduu tobabaraha qofka ahi ku ciyaaro ekwador waxay kusoo gashay shaxda la yidhaahdo 442 gadar difaac bay waxeed u badnaayeen runtii weerarkeeduna ugu liitay oo say usoo gashay 532 marka shaxda waxaa ku ciyaartay cidda baqanaysa maahana shax inta badan horumar keenta marka qadar oo kale laba qof xagga u joogay cafiif kayr soomaaligaabaa lagu qaatay ugu orod badnaa runtii marka kubadda soo gaari weyday wuxuu noqday inuu marka xataa last man noqdo qofka ugu dambeeya difaaca habeentu kubadda halkaa ku furfuro sidoo kale qadar waxaa ceeb ah adduunku waa markii horeysay ee kuwa adduun la qabto ee waddankii qabtay martigelihii laga badiyo waa markii koowaad waa fadeexad taasina si fiicanha loo agaasimo si fiicanha loo soo dhaweeyo si fiicanha loogu dabaaldego laakiin rekoordkaas iminka waxaa loo calaamadiyey qadar inay noqoto wadamadii kale ugu liitay marka ugu liitay waa markay barbarayaan imika south africa oo kale saas oo kale marka shaxdooda markaad eegto uu ka shaqaysiiyey 442 tobabaraha watay ekwador labada gool markuu keensaday wuu madadaaliyey oo kubadda uu ka haynayey qadarna culays iyadaa lalahaa kubadda soo doonta marka sida caadiga qofka goolasha lagu leeyay baa ayaa culays badan cidda saarta laakiin iyagaaba lalahaa kubadda soo doonta may dhicin in kubad gool wadaa ku dhuftaa inta dhammaanaysay may gaarin kubadda golada ama si qalocday kala toona kubad qaladay mid saxa toona may gaarin marka 84 maraysa ninkooda 9-ka uu ah qadar ninka niyaro kale oo
مدو سجالك وعياري أيا سدوا كره كبد هاف سيرة يوتشك كسي دعبي ما عندي تحسينه مين واحد ولا كره كبد ود لصور لما يستر أص على سهل أفرج سجالش مرك مريسو أي كوني كبد هلا مرك كبد داس كسو سارين كبدور أي كبد ولا بعد معنيه وصوب تان أقول هاي إن لداوده سجالش كاد دقيقة قدر ومي قل مينين لبده كحد ولي بجار هن قدر وحن مود إني أرجو شخصيا وحن آمن سنة أنت أي قدر حلكن وقت بدن جلسي أي كوب كدون كان هيدا أنا قبنا يا كيروش كمركي لك أي لوري كتير مركي لتشوقي إني دع يرتوي بدن سحقك ستوي صاحب ستوي لكن واحد ما يسوع ده جنيني أنت هرة أي يوم بوي بيش وليك صوت رجع شو سدينا تنعم في عمي صوت سنقال ينذر لام بس يقول يو تدري ترى لو في بي وياي ناصر مثل هذا يميل فوق أما مير أي قريان حلك قدر كوب دون كان نيو مركز تاعك تيم كواح كل شيء راسك النجار ينذر لانه حبين تبع يارية دي لها جدمو واللي بده هرب ضاين وبدن هرب يا رب ده بالسوية نذر لان نتيجة كاك ما قبين يسكعلني السنغال لا ما قبين يسكعلني مركا دي صعب كشف عن صوت مياه نو إمك بس في عن تجريش شد ودي دالين ويصعب كي تميين ويصوع مرين وقت بدن بي إلا أنت ده مانسي مركا واحد مقرص حتى إن عربت لفت جو ذا الحسيني إلا وقف تقدر ووزن عربيات اللي وقفته كوب مركز سيفي عم بوصع عمران والما سيفي عم بوصع اللي بستينه مسيسا عبك قراء عياني لهاي و... لكن دي عيرتوي بان ميشا ميكينين حتى واحد أركيس قرون كو إناني وديار سنين قرون كو نوكالي وي الورين الورها وي وي عاد كبدها كسنو أو حتى عيلا لهورتك واحد أركيس إني كو كبدو ناكسين هين كبدورو كبد يوروب يتي لاتين كان ميشا مري مي أود كريون نمك ميحتين كري حتى حتى أورنس مركز غربة نمك تشيمياني قرن نشرك ديسيمبا ويهي ناصر مثل هذا حركة إكوادور يجب ملفق أما نير إيه كاري كران إكوادور إمكا قريب كانوا على جايب لابد وطنة كاب حيين إمكا هرطة مركا سيل لو إيقو سنغال لميري سنكر نادر لانو كال مويرا إن وحويان والا جايب إني قريب ستيج كان إمكا كاب حان لكن دي ودمو وينبا ماشا مريا فرانس أرجنتين برازيل جرماني إسبين ودمو وينو حوغة شوغة أولي بقى يرتقي للسنة هاي سنة كنا فرنتي الساعة لا إيجي أنت بدن كوب كل لاتين كمان مرنا لاتين كمان مرنا إن لاتينا وعدي مك إسكعين كنايسة أولي بقى أرجنتين إيه برازيل برازيل لأن كستور الله نليل يو للي هاي نيمار بقى ماشى يا وربوريجو يو خسارنا يا لكن أرجنتين نتيجة كويسة يعني بركا إكوادور دي ودمو وينو أي إسكو لاتين هين بتشوكا marka natiijadoodu waa walgaa group stage ka min kaayna ka baxaan wayay annaga sir koobkan adduunka caaw furmay bal waxyaabihii ku cusba ma naga sheegi kartaa in waxa runtii su'aashaada marka jawaabo in ku cusub koob horta inuu yahay wadankii koobada islaam ee lagu qabto laba in karaamki ilaahay lagu furo oo marka saddexaad in dhamaan wax kasta oo loo arkay in diinta islaamka ka hor imanayay ay ulay saartay qadar oo joojisay oo qamrigi tumashadii waxyaabahaas ma shaakin qeyn in waxa sidoo kale in aan kugu noqonaya ingiriiska ugu dareenayo koobkan in iyagu ay qadar ka qaadaan in aanay sanado soo socdana aanay qaadanayn oo lagiiniyo mareykan mexico canada lagu qabanayo 18 garoon waaweyn sidana imika 23 ka yihiin laga badin doono hadii la hayo waa marka aad aniga laftigeyga wadankayga waa kama qeyn meesho waan 8 sanado taageeran ha Italiaaniya Italiaaniga laakiin nasib darro uu kama qeyn yahay oo waan laakiin dhaxdhaxaad baan ahay wixii laga weydiiyana diyaar baan ka ahay inaan sida ila tayaan ka sheeg wayay Italiaanigu maxay ahay sidii aad ognahay ba waxa xul weyn oo haddii uu soo baxo koob duu soo bixila masalada isagu qaadi la koob soo bixila ama meel fog iska gaadla niyo labla ka xuma fiicna in wadankaygu waan tagliyaanigeen taageeriyay ma oranayo uu qaaday laakiin wadamada waaweyn ee ruuda ay ku jiray waanu sidigtayo khasaare ay geysteen ciyaartay gudihiisa ka dhacday oo masiibka reebay waa yuradii waxba isku dhigtay marka laftigeygu waa markii 8 sanadood xiriira inaan kubad adduunka soo qabkin wala ceeb kale oo yidna jirtay waa tahay daawadayaal intaasi waxaan ugu soo faraynaa barnaamijkeena falqeynta ciyaaraha ee koobka adduunka waxaana falqeyntayga la qayb qaadanayay Nasir Colombia.
انتنا فلقينتا حكتا كو كل من دونا وحانا كغتغنا سيداسيو في أمان الله.